waxaan xasuustaa annagu masi haroon maalintaan dhisaynay qiso keliya aan ii sheegayaa oo ilaahay subxaanahu watacaala mucjizooyinkii aan aragnay kamid ah. Maalin maalmaha ka mid a baa oday baan tegnay beere jagooyin buu lahaa, jagu nagu wareejiyey. Maalinkaas odaygaasi aad buu xanuunsanayay, uu dhaqaaqir lahaa, socodka uu kari lahaa, jaga ilaa 25,000 oo doolar uu miskiinta ku darsaday. Mar allaaliya markuu dasa waxaas lahay malaha anu waxaan lahaa gaadhi maayo gu igan odaygani oo gacmaha lahay. Odaygii hadda wuu boodaa. Ilaahay wuxuu ugu bedelay maalinkii uu miskiinka bixiyey caafimaad buu ugu bedelay, oo caafimaad baa ilaahay siiyey. Masaajidada iyo sadaqaadka wax lagu darsado ilaahay waxbuu ku bedelay. Masaajidka Amiirul Mu'miniin Cumar bin Khitaab oo ku yaalla magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhammaan bedel iyo dibadba waxaa si gaara looga codsanayaa inay dhismihiisa kasoo qayb qaataan, iyaga oo sheegay mas-uuliyiinta masaajidka gacanta ku haya inuu hadda dhismihiisu marayo meel fiican. Taasi bedelkeeda dadka muxsiniinta ee jecel inay khayrka la baxaan kana soo qayb qaata had iyo jeer khayrka ayaa waxaa si gaara looga codsanayaa inay masaajidka dhismihiisa kasoo qayb qaataan. Waxaana halkaasi ka hadlay culimo awdiin, aqoonyaan, waxgarad, marti sharafta qaybaheeda kala dugan, iyaga oo dhammaanba ugu baaqay dadka muxsiniinta in masaajidka ay kasoo qayb qaataan. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Haweys oo ka mid a culimada masaajidka gacanta ku haysa iyo sidoo kale injineerkii gacanta ku hayay oo sheegay cadadka tirada ee ku baxaya masaajidka. iyagoo gebi ahaanba mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxay dhammaanba muslimiinta ugu baaqeen in ay si degdega uga soo qayb qaataan masaajidka. waxaa yacni bixiyey masaajidkan reer Sheekh Cabdiraxmaan Duhur. masaajidku inta uu ku fadhiyay waxa weeyaan 30 wey, waxaa markaa ka dhisan iminka ee la dhisanina waxa weeyaan 32 ayaa dhisan. masaajidka qaybta galbeedka xigtaay waxa weeyaan waxaa loogu talagalay madarasad baa loogu talagalay. masaajidka markaa waxaa bilowday gabadha la yidhaaho Yuusuf Colow, markaa halkaasay soo gaarsiisay maanta aad arkaysaan. markaa waxaan yacni markaa walaalaha ugu baaqaynaa dadka khayrka jecel dal iyo dibadba, ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii aad hormarsataan oo khayra ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan buu ilaahay subxaana wa tacaala. qofkii dhisa yacni markaa bayd yacni ilaahay gurihiisa ka mid ah, ilaahay wuxuu uga dhisayaa yacni maaragtay jannada guri ayuu uga dhisayaa. duna injineerka masaajidka yacni markaa gacanta ku haya waa halkaasaan soo gaarsiinay oo kaga go'day lacagtii. markaa masjidku wuxuu ka kooban yahay 30, waxaana dhisan 25. masjidkaasi wuxuu u baahan yahay oo naga dhiman deyrkii oo lasoo wareejo, minaaradii way naga dhiman tahay, marmarkii lacagta halkaa naga dhimana waxaan ku qiyaasday 25,000 iyo 300 iyo intaasay waxay naga dhiman noqonayaa. Sheekh Cabdi Duhur oo culimmadii waaweyneeda waddanka ka mid ah ayay awlaaddiisii u bixiyeen ugu waqfiyeen ilaahay subxaana jazaaya allah ka siiyo. gabadhanada ee soo dirtay lacagta na ilaahay khayr allah ka siiyo. miskiidku sidaa injineerkii noo faahfaahiyey ma dhammaanin. miskiidka waxaa hadhay hawshii ugu badnayd oo hawsha hadda injineerku dhawaajiyey waa lacagta ilaa $20,000. dhinaca dadka marka laga eego lacag qiimola maaha, hal jagaa ku filan qof bixiyo. sidaa darteed dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay masjidkaasi ka qayb galaan. waxaan dadka leenahay lacagtaas hadda u qiyaasay ee jinoshay 20,000, laakiin way ka badan doontaa oo marawaxadihii baa sugaya oo qasabadihii baa sugaya oo roogagii baa sugaya. rooga keliya ayaa noqonaya $20,000. markaa fadla waxa ku filan miskiidka wax weynba looma baahna, hal qofaa ku filan, hal qof oo jaga bixiya miyiima oo jagooyinka maanta dadka 15 gana way la baxayaan. war waa khayr inaan gaadhi doonno, war looma hayo, adduunku wuu iska hadhayaa. waxa weeyaan waxay noo raacayaa wixii masaajid iyo wixii meel wanaagsan lagu bixiyo. war jaaniska aan ka faa'iidaysanno dibad iyo gudaba, jaaniska aan ka faa'iidaysanno. intaa iminka injineerku sheegay waa intii awlowiyaadka ahayd ee ugu sii daruurisanayd weeyaan, ugu sii baahida badnayd weeyaan, way ka badan tahay lacagta uu yacni qarashka mataqaana masaajidka u baahan yahay. intaa way ka sii badan tahay waxyaabo badan oo kale ayaa halkaa ku jira. oo eelma Sheekh Cabdiraxmaan Duhur miisaanka xasanaadka allah aabahood iyo iyagaba allah ugu daro, gabadhii halkaa soo gaarsiisana miisaanka xasanaadka allah ugu daray, walaasheen hay-ad halkaa soo gaarsiisa dhismihiisa, inta kale ee soo socota ka qayb qaadanaysana ilaahay soo waafajiyo. gabadh baa iyadu ilaahay dartii 50,000
guriyo jannada uga dhisatay marxaladda aad arkaysaana way soo gaadhsiisay qofka dhagax ku soo darsada isna qolba jannada looga dhisaya fursad weeyi maanta waxaan halkan joognaa war jaaniska iyo fursadda ciddii ka faa'iidaysata guri jannada helaysa jaaniska ka soo faa'iidaystaan ugu dambeyntiina waxay culimada halkaasi uga duceeyeen dadkii la baxay jagadaasi inuu ilaahay dal khayr qaba siiyo waa maxamed قال عثمان محمد فرماجو وركور بينتي قبل ما تيفي بورما